waa dad ruuxaan ah waa dad fiiro gaar leh waa dad wax walba u fiirsado waxay garanayaan markaad cadaawad u qabto waxay og yihiin wax walbo waa dad aysan xisaabtooda qaldamin waa dad dadka kale ku qayilo hadalladoodana rogrogo ilaa a micnu u sameeyaan waa dad garanayo siday tamartaada isu badasho waa dad garanayo luuqadaada jirka waa dad garanayo carabkaaga nugeylkiisa ama adeegiisa garanayo waxallaala wax aad ka qarin kartood agtooda ku qarin karta ma jirto ma kaftamaan mana lala kaftamo ilaan waxay ogsoon yihiin kaftanka inuu guri muraadaa kasoo tooso waa dad dadka dhagaysto oo mataqaanaay hadallada dadka aanan hilmaamin ilaan waxay ogsoon yihiin hadal aad maanta tiri inuu jawaab u noqon karo ama uu micno ka samayn karo toban sano maanta kabacd i wix dhici doono waa malab iyo dacaar hal saxan ku wala juro waa dad rag ah oo marna ku deysan karo marna ku dili karo waa dad amiiq ah oo aanan la baranin ma baran kartid toban sane haddaad la socoto ma baran kartid laakiin ayaga waa ku baranayaan waa dad aad u xeelad badan oo aad u kaarto badan waa dad mataqaanaa a kaararkooda oo dhan aana binaanka la soo istaagin waa dad waxa weey laba wjie laba wjbaleeyiiin laba wejbay leeyihiin maaratidmaraiiktoban sana soddon sana wala socota meeshuu kaa taagan yahay ma garan kartid mar walba luga u dambayso waa dadaan dadka cafinin cafis ma leh qalbigooda cafis ma leh waa dad garanaya sida noolo la yskugu diyaariyo saana lagu fiirinayaa ninkaa maaragta noloshuu ka weynaade maaragta ninkan wa ay ugu soo socda maarakta ninka wa ay ugu soo saaqeen maaragta yaah mar kal lagula qaadayo waxa weeye kafadda lagula bootinayana aaba saansaan hataa dignina lagu siimayo